hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa sheegay in heshiis cadeymo muujinayeen ciidamada Eritrea ay dambiyo dagaal ka geysteen gobolka Tigray ee Itoobiya. Waa hay'adii labaad ee caalami ah oo toddobaad gudihii ku eedeysa ciidamada Eritrea inay beegsadeen dad rayid ah oo muddadii u socday dagaalka Tigray. Inkastoo eedeyntaasi beenisay xukuumadda Asmara, horaantii toddobaadkan ayay shaaciyeen in ciidamada Eritrea ay dhacyo dilal sharci darro ay ka geysteen gobolkaasi Tigrayga. Waa Ibrahim Ismaaciil, Star TV.